socotaan doorashadii madaxweynaha oo dhacaysay 28ka March iyo madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyay inaanay maalintii ugu dhicin commissionkii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaas ay dhaqso ugu timaado ama hay'adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badan ku dhacay ayaa waxay dawladdu goosatay inay 4 milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan account-ka in commissionka haddii ay markay soo noqdaan ay yiraahdaan qoladii hay'adii waxba way bixin waayeen inay dawladdu mas'uuliyadda qaato inay doorashada way mas'uuliyadda doorasho in la qabta dawladda bay saaran tahay way naga kaalmeynayeen hay'aduhu hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno oo madaxweynuhuna amar ku bixiyay inaanay maalin dib ugu dhicin marka sida aawadeeda nagoo fulinaynaa awaamiirtii madaxweynaha ayaanu 4 milyan dollar maanta ku wareejinaynaa commissionka doorashooyinka bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay ba subxaana watacaala mahad leh waxaa saaka aanu halkan munaasibadan u qabannay in aanu guddiga doorashooyinka qaranka ku wareejino sidii wasiirka maaliyaddu uu sheegay lacagta miisaaniyaddii ay ku kacaysay doorashada madaxtooyadu iyo dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaashu qaybtii aanu hore u ballan qaadnay 25-kii bisha August 2016 waxaa xarunta guddiga doorashooyinka qaranka ka qabsoomay shir ballaadhan oo weyn oo ahaa 3 geesood ama 4 geesood guddiga doorashooyinka qaranka oo ah hay-adda u qaabilsan maamulka iyo isku dubaridka doorashooyinka oo ah hay-ad farsamo garsoor waxaa kaloo goobtaa joogay deeqbixiyaashii oo 2 qaybood ahaa qayb nairobi kaga jirtay wadahadalka oo aanu isku arkaynay maqal iyo muuqaal iyo qayb nala joogtay shirka waxaa kaloo shirkaa joogay 3 gudoomiye 3 xisbi qaran iyo cid ku weheelisay xisbiyadooda waxaa kale oo shirkaa joogay xubno ka tirsan xukuumadda ama wasiiro oo aanu ka mid ahay aniga iyo wasiir samsam iyo wasiirka qorsheynta shirkaas waxaa guddiga doorashooyinka qaranku ku soo bandhigeen miisaaniyad lagu qabanayo lagu qabyo tirayo diiwaangelinta codbixiyaasha gaar ahaan laga bilaabo markaa bisha October September wixii laga bilaabo ilaa iyo 28-ka March oo 2 qaybood isugu jirta dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay ka mid tahay kaadhar qaybintii daabacaadii iyo wixii la mida iyo doorashada lafteedii qabashadeedii kharashkaas bay soo bandhigeen lacag ballaaran bay ahayd lacagtaasi oo ay si fiican u soo hufeen oo khubara ka caawisay barsadka markii ay noo soo bandhigeen waxaa golihii aanu kaga hadalay annagu xukuumad ahaan muxuu ahaayey diiwaangelintii inaanu kharash badan bixinay oo dadaalay taasoo sabab ay u tahay danaynta aanu danaynay in doorashadu iyo diiwaangelintuba qabsoomaan xukuumadii somalilan ee u kala dambeeyey xilalku iyadoo mas-uuliyad qaran ah qabashada doorashooyinka iyo diiwaangelinuhu haddana duruufaheed iyo awoodaheed maadaama inaan ahayn qaran la aqoonsan yahay oo taagyar ceeb ma aha inaynu dee runta sheegno waxaay bixin jireen 525 727-na waxa caadiyan inaga kabi jiray deeqbixiyaasha ama dalalka aynu saaxiib ka nahay ee midowda yurub gaar ahaan iyo dowladda ingiriiska diiwaangelintani waxay ahayd diiwaangelin xooga oo ka duwantii hore oo miisaan fara badan leh waa u hambalinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka hawl badan bay ka qabteen annaguna annagoo danaynayna mas-uuliyadda qaranka aanu hayno iyo waxaasi qabsoomaan waxaanu bixinay lacag aad u fara badan oo muxuu ahaayey ka badan ku talagalkii markii hore xataa miisaaniyadda aanu samaynay meelo badan baanu wax ka habaynay waxaa
يجا مختي مناسب نقطة كورمي دونا وحنا بحني الدون وين أنا مسنا إنه بحني أنا أي سيدا كلا يشود دافتي وقعدت سرا أنا نو ولا أنا إيمك خرشة دي لهذا بحين أنا نو قعدت سرا لا أنا بنا مسنا ما أنت أنا مركا السنة منا يدو سيدا لجوه بحي ولا وحي بحسي أيام اللي لعقت هاس لجوه قياسي قوله لك يعني أنك وحنو بحرينا لعقة في المليون دولار أو تقريبا بقول كي بقفرت كدي جيسي خرج كي ديوان تورشة دي ديوان جديدة واحد مركا ما أنت مناسبة ده نو قلنا يعني هل كان كبانو وربحنا كل كشيء دي نو ما هي نحكو إن أنا كو عضينو إن أنا كو ميت من كي إيو كو ترجل كي بلنقات كي فلينو أو أي نجاك أنت هاي إن دورشة على سحلي جيدي مسؤولية دقيقة نجاك بعدها دورشة هو مسؤولية ودارات طبعا مدحوينها كود مسؤولة قرن كود مسؤولة حتى أنا مسؤولية دا ودارات قيبة بقى إن بيلاه أنا كو قيبة أنا ناي حسبيه قيبة ليه قد قد دورشة يكو قيبة ليه باش عالم كي نجاك تجاه أنا قيبة لا مركع إن أنا قيبة هي دي كوميد ما كي شركة أنا كو قلا إن أنا كو ريجينو قد قد دورشة يكا أيانو حيي أنو مناسبة وقبلني وحكلا أنو ديارون هاي إن الجودة دور شوي كراشة كينو وحيدرو في ما ده أنو هاد دردار ورين مينو وحنو جنا هاي ساحب بدين دلك هنا جت هاجر شريد ديوان جرينتا وهو أبال هنا وهو ما هادنا هنا وحنو حق أقول إن هاي واجب ما صعب في نبدا إيو تا كورين تيجي تاجر هذا وين سكول هاي إلى ما أنت وين أباهنا يقال وحنا وباقينا إن أي ما أنت حوش عن الرسول جريان سير أول بنو قرب شوين أيام يقال وباقينا هذه أي عداته إن مركز ساحب بدين أنا ما أنت حوين وبيرين ومت بينون هاي ونتشارينا واسكو تشارينا واسكو كرسون هاي طلب العرب بيجريتونا إن تاسكون بهذا الكيوم وكو كوبي دمانتينا وايد سلامنا وربعين ثنا وما حد الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت وصبتيا بشو تغاي لبي نباتن أكتوبر لبكوني اللي طبعا وحكومش قدور شوي بقرن كهلك قعدين يا إنه كهلي دولة أما كقدومي تشيك دان أفر مليون دولار كاسو قيب كهانا يا أما كم إذا لما يستيركا diwaan gelintii aynu soo dhameystirnay dhameystirkeedii oo ay ka mid tahay daabacaad ee kaararka qaybintiisi iyo diyaar garow doorashada soo socota ee madaxweynaha doorashada madaxweynaha soo socota waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diwaan gelintii aynu soo dhameystirnay oo dabcan ay ka mid yihiin idinkana hor taaganay saxaafadda waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland ama xukuumadda oo garwadeenka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kaasoo marka soo u baahanno intii aan shaqadanaynay diyaar noolaha wixii aan uga baahanno waxaan mahad gaar ah u mahadnaqaynaa halkan hadawna ay komishanka doorashooyinka labada wasiir madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna hariyaha habeen heega noo ahaa inayna garab kalaan wixii kulba baahiyay yimaada dabcan saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda iyo bahdoodaba waa iyagana mahad weyn baan halkan uga jeedinaynaa wada shaqayntii aanu soo ku soo wada shaqaynay in ayna la shaqeeyeen oo ilaa hadda wada shaqeynteeduna tahay mid si fiican u socota markan taa intaa ku dhaafo waxaan idinku wargelinaynaa ama idinla socodsiinaynaa in komishanka doorashooyinka xubno ka midi ay berri u amba bixi doonaan dabada waddanka dabadiisa halkaasoo ay kula kulmi doonaan qaaraan bixiyayaasha ka caawiya dowladda ama waddanka Soomaaliland doorashooyinka kaas oo aan ku sii lafa guri doono k
كلنا حاجون دونه قريب تك قادن دونان دورش الصوص عطا مدحوينه تاسو إنه لعي دون تا أما كو بيجن سيدى لواتن كبيش مارج لبدو كون يتطبيق طبعا وادمات سنتين